maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta cafis u fidiyey qaar ka mid ah ganacsatada hubka ku iibisa bartamaha suuqyada magaalada Burco kadib markii ay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay howlgal lagula tacaalayo hubka sharci darrada ah ay ku soo qabqabteen. ganacsatadan hubka isla markaana ay albaabada u soo laabeen meheradahoodii ay ku iibin jireen hubka fududa. ganacsatadan hubka ayaa maanta mar aanu kula kulanay saldhigga dhexe magaalada Burco. xilli cafiskaasi loo fidiyey ayaa waxa ay tilmaameen inay guud ahaanba ka diga rogteen shaqadii hore uga hayn jireen magaalada Burco ee iibinta hubka, isla markaana Ilaahay weydiisanayaan shaqo tan ka faa'iido badan kana khayr badan sida ay hadalka u dhigeen. guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa isna soo dhaweeyey tallaabadan ay qaadeen ganacsatada hubka, isla markaana ku boogaadiyey ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer howlgalkan dhaxalgalka ah ay ka wadaan gudaha magaalada Burco. taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Saleeban Ducaale Ubaxle Dhagacadde oo aan isna wax ka weydiinay arrintan ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadan mid lagu hagaajinayo guud ahaanba nidaamka gobolka Togdheer, waxaana uu ku ammaanay ganacsatadan hubka iibisa maanta cafiska loo fidiyey sida ay ugu hoggaansameen sharciga, isla markaana ay u tixgeliyeen tallaabada iyo howlgalka ay wadaan ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. waxaa kaloo booliisku dhaqaajiyey 14kii bishii 11aad 2011ka in magaalada Burco lagaga iibiyo meelo shaaraca lagu iibiyo hubka iyo rasaasta. taana booliisku waxa uu baabiiyey in aan dib dambe loogu arag oo ay xididada u siibaan in aan meel shaaraca dib dambe loogu iibin hubka ama rasaasta. waxaana daba joogi doonaan booliisku ilaa iyo inta la waayayo qof aan booliiska ahayn ama ciidanka ahayn oo ibsita. Cabdi Sattar Sabri, shabakada caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.